السلام عليكم صحابتي dhamaantiin meel kastoo joogtaan been islaamiga walaashii maanka deeqa maanta waxaan ii wadaa insha Allah sida dhabarka loo cadeeyo ama maaragtay natural cadaan ah oo chemical ku jirin saa dhabarkaaga hadduu kaa madoobaade ama allergy tahay ama madow kaa soo baxaan ama finan ku leedahay ama uu jirka kala dark ka yahay uu ka diiran yahay saad uu ka kala duwan yahay aad si aad u qurxisid ama kalarkaaga soo samaysatid insha Allah so waa waxyaabo natural ah oo badiyaa isticmaalaan dumarkeena ama gurigeena laga helo waxyaabahaas oo sawradooda inii soo dhigi doono insha Allah ayaad isticmaali doontaan kadibna waa isku qoyshi doontaan waana isku qasi doontaan markaad isku qastaan kadib dhabarkiina marinaysin haddii qof uu walaalkaaga ama uu joogo ku marinayo soo uu ka caawin kartaa marka waxyaabahan la marsanayo waxaa kamid ah kaafeega buurbuuran ka daxinka ama aha burbuurka iska leh ma ogtahay kuskus yar uu leeyahay sida sokorta oo kale ah iyo sidoo kale sonkorta lagu darayaa sonkorta burbuuran waliba tacas green sonkorta marka insha Allah iyo waxaad ku dari doontaa haddii Ilaahay qadaro markaad sonkorta iyo kaafeega saas ku darto kadib waxaad ku daraysaa huruuda siin wada ognahay huruudu jirka waxay ka qaadaa diirka madow ama diirka dhintay ee dul saaran soo marka waxay ka caawinaysaa inuu jidhkaaga light noqdo oo uu qurux badnaado maasha Allah tabaaraka Allah noqdo sidoo kale sonkortuna waxay ka caawinaysaa in maaragtay marka aad wax burburinayso kale ama maaragtay wax goynayso oo kale way u fiican tahay like skinka maaragtay dhintay oo kale ku yar dhagsan jidhka marka saa waxa way burburanta soo maaha soo marka way goynaysaa huruuduna waxay siinaysaa light bay siinaysaa jidhka insha Allah tijaabo wacan haddii aad ka heshaan comment-kayga soo qor insha Allah thank you walaalahayga qaaliga